kulanti wanaagsan Dawud Yal kuna soo wada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxa kamida midowga murashaxiinta iyo madaxweynaha galmudug oo kala shakiyay iyo mucaaradka oo ku dhawaaqay in madaxweyne qorqor uu si cad u taageeray muddo kordhinta loo sameeyay madaxweyne Farmaajo qorqor oo ka fiirsanaya go'aankiisa ugu dambeeya ee uu ka qaadanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bahdilay saddexda maamul goboleed ee taageersan dowladda federaalka xilli uu weerar culus ku qaaday madaxda maamuladaasi haddaba muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tilmaamay madaxweynayaasha qorqor lafta gareen iyo guudlaawe wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo go'aan culus ka qaadanaya in uu wada hadal la furo saamilayda siyaasadda dalka iyo murashax shaaciyay in madaxweyne Farmaajo uu lumin karo fursad uu ku xallin karo khilaafka doorashada wararkii ugu dambeeyay ciidamada Saadiq John oo weli dhaqdhaqaaqaya ka wada xaafadda Shiirkole iyo xaafado kale oo ay isku ballaariyeen haddaba miyay dowladda federaalka Soomaaliya lumisay gacan ku haynta xaafadahaasi iyo ciidamo ka tirsan maamulka Soomaaliland oo dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay isku hayaan maamulka Puntland iyo xiisad dagaal oo gobolkaasi ka taagan qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah waana dhuhur axada 18ka bisha 4aad ee Abril sanadka 2022 barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka haddaba daawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane fadlan la faafiyo wararka oo gaarsiiyay saaxiibadiina idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeenna waxaynu ku bilaabaynaa midowga murashaxiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay ka shakiyeen madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qorqor mucaaradka soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qorqor uu isagu si cad u taageerayo muddo kordhinta loo sameeyay madaxweyne farmaajo cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shaaciyey in qorqor uusan caddayn mowqifkiisa rasmiga ah ee ku saabsan muddo kordhinta loo sameeyay hay-adaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa tilmaamay amaba ku tilmaamay qorqor inuu yahay nin aan caddayn karin mowqifkiisa islamarhaantaana gadaal ka baqanaya xaaladdu ayay ahayd markii kulan lagu kala kacay ee midowga murashaxiinta iyo madaxweynayaasha galmudug iyo qorqor uu ka dhacay guriga qorqor uu ka degan yahay magaalada caasimadda muqdisho kulankaasi waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horreyso muddo kordhinta loo sameeyay dowladda federaalka mucaaradka ayaa ka dalbaday axmed qorqor iyo guudlaawe inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta balse taa beddelkeeda waxay qorqor iyo guudlaawe la yimaadeen farriin ay ka sideen madaxweynaha taasi oo ahayd in uu madaxweyne Farmaajo doonayo in uu la kulmo siyaasiyiinta mucaaradka ah arrintaasi oo niyajab ku noqotay mucaaradka sidaasina loogu kala tegay kulankii xalay dhex maray mucaaradka iyo madaxweynayaasha galmudug iyo Hirshabeelle si kastaba iminka waxaa soo ifbaxaya kala shaki soo kala dhex galay midowga murashaxiinta mucaaradka ah iyo madaxweynaha ee maamulka galmudug axmed cabdikaari qorqor maadaama cali guudlaawe uu isagu barta facebooka ee maamulkiisa uu ku shaaciyey in uu soo dhoweeyey islamarhaantaana taageerayo muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ugu dambeyn qorqor ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ka fiirsanaya go'aankiisa ugu dambeeya ee uu ka qaadanayo siyaasiyiinta mucaaradka maadaama haatan xiriir uu kala dhexeeyo mucaaradka sidoo kalena ay isku wanaagsan yihiin fila soomaaliya qorqor ayaa waxa uu rabaa inuu isku wado labada dhinac ee siyaasadda soomaaliya isku haya dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday maamulada taabacsan dowladda federaalka ah ee saddexda ah siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan go'aankii baarlamaanka ayaa dhaliil xoogan u jeediyey maamul goboleedyada galmudug hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa ku eedeeyey saddexdan maamul in ay taageereen muddo kordhinta loo sameeyay madaxweynaha soomaaliya iyagoo aan wax la tashiyo ah la samaynin baarlamaankooda wasiiradooda iyo bulshadooda intaba sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in saddexdan maamul ee taabacsan fila soomaaliya ay ka arkeen dadkooda islamarkaana ay go'aanka ku sitaan jeebka sida uu hadalka u dhigay maamulada jubbaland iyo puntland ayaa waxa uu dhankooda ku ammaanay sida ay ugu kalsoon yihiin dadkooda baarlamaankooda iyo wasiiradooda oo ay la tashiyo la soo sameeyeen kadibna si cad uga biyadiideen arrinta muddo kororsiga oo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah waxaa isweydiin mudan dowlad goboleedyada qaarkood ee bulshadii rayidka iyo waxgaradkii ayay la tashadeen kadibna golayaashii wasiirada iyo baarlamaanka ayaa go'aan ku diiday muddo kororsiga
لكن دولة جوبلادي تقل مدوك هير شبالي يكون فرق البيد يهي اللاتة شدين مركي اي قوان كمدوكورسي فرماجة كو تاقيرين بلوش الرئيات وحقارت قول وزير اي بارلمان مالحان ميا ميسي داد كودا باي كااركين او قوان كييغ اي جيب كوكوسي تا ايو يري عبد الرحمن عبد الشكور لين عكالي مرشح عبد الرحمن عبد الشكور ايا سي عاد اوغو هوري يميد لكولان كمدحويني محمد عبد الله فرماجي او دلب او دري قار كميدو ميدو مرشحين تا معارد كا بالسي كوغا عن سيرين فرماجي اساقا اردها او سوحري ودا هادلادي دورو شوينكا كدبنا هو قامي كوحيد نقضي مجر تا عد حيس او قابتا لكولان كيسا ايو سير راعي هادل كيسا هادل كان ايا كسو آد ايا ايادو او هوري ورباهين تا الدولاد اي او شاعسي والقاد لا شاقي ان اي سيو دجرا او سو سارين مامو القبل يديد قلمدوك هيرشابي اللي يكون فرق الباد او لغو تاقيري قو انكي بارلمان كا فدرالكا اي سوماليا سيكا استبا حالد دا سياسداد دالكا ايا وحاي تايميد جهوري را كدي مركي لغو كالكا اي وده هادل دي كسو عدد تيندا دا افسيوني اي مقالة دا مقدشو لبي يتوانكي بيشان بارلمان كا سوماليا او كودو واقي مدو كورنين لبسانا او لو سمي دولة دا فدرالكا سوماليا برامشكا وراركي يقود دن بي سوماليا اياد لسعوتان مدحوينة سوماليا محمد عبدالله فرماجا ايا وحا او قادن ايا قوان علوس ان اياد او قوان علوس او كا قادن ايا ان او وده هذا اللفر ساملي دا سياسة دا دالكا مدحوينة ها دالكا محمد عبدالله فرماجا وحا لغو سورم ايا ان او لومين ايا فرصد او قايب او قان نقان كرو وده هذا لده حالك اللوغو رادين ايا قلافك دورو شوينكا سيدا او شاقي مرشح مدحوينة داهر محمود قيلة او اهو قامية حزب سياسادات كدان قران او قرال كدابع برتي سقارك اي فيسبوكا ايا هوستا كحريقاي سيدا اي مهيم متهاي ان اسم رواقة سياسادة سيد دك دقا لوسو افميرو مدحوينة هانا ايو اقو باقي انو هستو فرصد او كحالين كرو اسم رواقة تاقن وزيركي هوري ورفافين تا سوماليا ايا انتا سيكو داري ان مدحوينة فرماجو وحاقل داعين ايو نتيجو ميرادال كيدا اي كسو بيح الربين وحيابا مهيما سيدا او تلمامي فرماجو وحا سومري اما سومرتي مالين قربان تاغيرو لوغو تمييي مالين لغاد دلبدو ان او جوجل فيديو سي كالاقورك لوغو ارنسدو بالسي وحو حقال داعيي ارمها سي او ايدل ايو كدواجيي مرشح مدحويني داهر محمود جيلي او اساقو ان كهالي فرصدا ومدحويني فرماجو هستو إن او حاليو قلافاتك كتاقن دورشاد دالكا إن كستو دن كيسا او دي اي ماملا دب منتولان ايو جبالان هدان معاردك ايا شاقي إن فرماجو او سنداعاتك اهين حال او هليدا مشكلة دا دورشوين كا دون ايانا إن او اوود دا كسي هايستو سي شرع دراسي دا اي تلمامين سي كستابا معاردك مامل قبلايديا دا قار ايا كهور يميد مدكورسيق اللو سمييي مدحوينها سومالي محمد عبدالله فرماجو كاسي ولبي تونكي بيشان حلبانا دا قولاها شعبكا اي ايوغو ان عود مركاسي فرابادان كوسيين مدو كوردين لباسانا ولو ارنكاسي اي كوري مادين قدونكا قولاها اقالكا سري بارلمانكا فدرالكا سوماليا او ايوغو شاعيي ان آن لانتود شرعي وين او سيداسي او قلاها لميل مارين كارين وحقاق هاتانا هديانو فيرونو مقالا دا مقدشو عيداما دا اوهو قاميو سادقشون ايا اسكو بلاريي xaafada kale oo ka tirsan degmada Hodan iyo dhaqraaqiiqan oo wali halkaasii ka soconaya wararka ka imaanaya xaafada Shiir kale ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada cadwa taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir General Saadiq Umar Hassan Saadiq John ay fariisimo cusub ka sameysteen xaafado ee ka baxsan Shiir kale ciidamadan oo ku gaashaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa fariisimo ciidan ka sameystay xaafadaha Balaagsi Baarubax iyo Shiir kale oo ka tirsan degmada Hodan sida laga soo xigtay dad goob joogayaala sidoo kale ciidamadan ayaa dhufeysyo ka sameysanaya meelaha ay ku sugan yihiin iyagoo ka cabsii qaba in ciidanka dawladda federaalka ay duulaan ku soo qaadaan magaalada Muqdisho wali waxa ka taagan xisad u dhaxaysa dawladda federaalka iyo Saadiq John kaasi oo xilka laga qaaday 12kii bishaan kadib markii uu ka hor yimid muddo kororsiga dawladda sidoo kale xilbana ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa taageero u muujiyay Saadiq John waxaana ay ku baaqeen in laga difaaco dawladda hadii weerar kaga yimaada dawladdana ay iyagu qudhooda si weyn u difaaci doonaan sida ay hadalka u dhigeen xilibaano iyo senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu dambeyntiina xaaladda gobolka Sool qayb ka mid ah ayaa aad u kacsan kadib markii ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Soomaaliland ay xog kula wareegeen
deegaano ee dagaal beeleedyo ay dhowaan ka dhaceen halkaas oo isku hayeen maleeshiyaad kala taabacsan ee maamulada Puntland iyo Soomaaliland. Xiisadda gobolka Sool ayaa iminka la soo sheegaya inay tahay mid aad u kacsan, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka qaybihiisa kala duwan ee gobolkaasi ku sugan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu xallinayo dhibaatada halkaasi ka taagan. Xiisadii ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd gobolkaasi ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad ku dhowaad lagu qiyaasay 20 qofood. Inkastoo haatan dagaalku uu joogsaday, haddana waxaa la dareemayaa saansaan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ay kala wadaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeenna. Tan iyo warkan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.